muddooyinkii ugu dambeeyay iyadoo ay kor u kaceen murannada dhanka dhulka ayaa maanta khilaaf ka dhex qarxay. Laba dhinac oo isku hayay dhisma la sheegay inuu waddada soo galay oo la sharciyeeyey ayaa isku dhac ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo shacabkii halkaasi ku sugnaa. Waxaa ku dhaawacmay laba qof kadib markii ay haleeshay rasaas ay rideen ciidamada booliisku. Goob joogayaashii halkaas ku sugnaa ayaa ka warbixiyey say wax u dhaceen. Waxaa la isku hayay waddo meesha marto labada xaafadood u dhaxaysa, waa dhulkii dadweynahaba uu kala lahaa ee hantidii dadweynaha aan ahayn hantidii guud ayaa lahaa waa soo gasheen, iyo qoladii dhinaca xigtayna waxay lahaayeen qoladan cusubee dhisanaysa waddadii bay soo galeen hana laga qabto, kuwa dhinacan dhisanaya cusubina waxay lahaayeen qolada ay u dhisan yihiin guryuhu. Annagu waxba kagama jira, waddadii halkii cabirka naloo dhigse gaari ciidan sida waxaajeeda ayaa isa soo taagay meeshii, kabacdi majarafadihii iyo wixii lagu shaqaynayey ayay is yidhaaheen ururiya meesha. Waxaa isku dhacay dadkii dhismaha waday iyo ciidankiiba isku dhacay, intaa kabacdi rasaastii bay rideen ciidanku. Anigu dadkii dhaawaca qaaday baan ka mid ahaa, inan iyo inan baan qaaday, inantana labada adin bay kaga dhacday, inankana waxay kaga dhacday calooshay kaga dhacday. Maamulka dowladda hoose oo wax weeye dadkii madaxa isu gelinaya marba qolana dhinac ka raacayo odhanaya waxa weeye wax ku fulinaya. Marka waxa weeye waxaan leenahay xukuumadda ugu baaqayna maamulka dowladda hoose ha laga soo gaaro shacabka, dadka ha laga soo gaaro. Waxa weeyaan iyaga canda dowlka wada waddooyinkiibay waxa weeyaan ku xadgudbayaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa warbaahinta uga waramay waxa sababay rastaasta ay rideen ciidamada booliisku. Iyo ciidan dhalinyaro u badanna meesha waa la geeyey, dabeetana annagu ciidan baan ugu diraa si loo soo joojiyo meesha, oo dabeetana dee loogu kala baxo ayaanu meesha u tagnay. Intaasi markii ay dhacday ciidankii meeshii tegey ayaa lagu bilaabay shiid iyo bidad iyo haddii bidankeeda leeyahay tuurtuur, dhagaxaan lagu tuurtuuray. Si kastaba ha ahaatee, arrinkaas markii uu dhacay ciidanku waa ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen dabeeta xabad baa meesha in ciidani riday, xabaddii waxay ku dhacday ruux dumara iyo ku yar oo meesha kubid ku ciyaarayay. Ciidankii waa sahlan yahay, gabadhiina halkaa lugtay kaga dhacday iyaduna dhakhtarka ayay taallaa. Arrinkaana booliiska ayaa gacanta ku haya oo baadhay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa marba marka ka dambaysa kor u kaca murannada dhanka dhulka magaalada Burco, iyadoo bulshadu si weyn uga cabanayso maamulada ay quseyso dhulku sida maxkamadda iyo weliba dowladda hoose ee degmada Burco. Koob iyo sagaashankii weeye markii waddanka la soo galay waxaana la yidhi war beera samaysta, nimankii ciidamada watay waana samaysanay, waa la maalgelin baa laydin siinaya. Maalgelinta waa la waayay, sidii baanu gacanta ugu haynay. Waxa laygu qabsaday meeshaydii anigoo safeega ka saaray oo baloodheeyey. Markaan safeega ka saarayay, kuwa igu haysta magaaladay joogaa waa niman ganacsadayaalah. Waxa hareeraha iga xiga qaar laangalayaalah iyo qaar indhala kowdhid waa nala sahansaday inaanaan dhaqaalahayn, lacag baa nala ku tusaabiyey. Aan meesha lahayn ayaan idinku fulinaya waddanka dhaqaalaha shaqaynaya. Markaa madaxweyne, dadku maalin walba hadeen walba shaashadu taagan yahay, warbixinta dee qofna xafiiskaaga kugu iman kari maayo, warbixinta halkaasaa lagu soo marinaya. Dee haddaad adiguna markaa dhagaa ka fadhiisato, dee daadku wuxuu kugu soo galayaa madaxtooyada. Xukunkii ugu horreeyey waxaanu leenahay dhulka lagu salaynaya taa taa dhulka lagu salaynaya midka ayaga maaha. Marka hore madaxweyne iyo garsoorayaal, waxaanu idin leenahay taa kan lagu salaynaya kaayaga maaha, burcana meelka ka talma naqaano. Waxaanu leenahay haddii la hubinayo waanu diyaar baanu nahay in laysugu yimaado oo ama garsoor yimaado cid kasta oo taas danaynaysa inay timaado. Xukunka ugu horreeyey ee ka dhacay meeshaas waxaa isku qabsaday isaga iyo isuduwii beeraha ayaa iskaga hor yimi, Cismaan Cumar Maxamuudi iyo isuduwii beeraha isagoo markhaati ka furaya isuduwaa beeraha warqadan. Waxaanu leenahay annaga oo laba iyo sideetinkii aan iyo ninka kale iyo taagani qori u qaadanay cadaalad, war cadaaladan raadinno. Waxaanu imika diyaar u nahay oo aanu baaqan u jeedinayna
war arrintan isaga ah maxkamadaha kan oo wadanka iyo nationka iyo anaguba aanu rabnaa in cid kasta oo cadaalad danaynaysa ama wax arkaysa ay noogu timaado. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.